fiidnimadii caawa ayaa waxaa qarax uu fuliyey sida la sheegay ruux soo midaamiyey waxa uu ka dhacay maqaaxi lagu magacaabo Dafino oo lagu iibiyo jalaatada isla markaana ku taala wadada aadaa airport-ka magaalada Muqdisho ee ka timaada isgoyska kilometer 4 ee magaalada Muqdisho qaraxaasi ayaa waxaa la sheegay in uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac tirada dhimashada ayaa lagu sheegay ilaa 7 ruux halka dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay oo la sheegay in uu gaarayo ilaa 7 ruux afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho gaar ahaan agagaarka goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa waxa uu sheegay in qaraxaasi ay ku dhinteen ilaa 7 ruux isla markaana ay ku dhaawacmeen ilaa 2 ruux inkastoo afhayeenku uu intaasi ku soo koobay khasaaraha ayaa haddana waxaa jira warar laga helayo saraakiisha caafimaadka gaar ahaan saraakiisha gaadiidka gurmadka degdega kuwaasi oo sheegaya in khasaaraha dhinaca dhaawaca uu gaarayo ilaa 17 ruux afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa warbaahinta waxa uu faahfaahin ka siiyey qaraxa goobta uu ka dhacay iyo weliba saameyntii uu ku yeeshay goobta qaraxa uu ka dhacay Allah u naxariisto inta ku dhimatay qaraxaan caawa kooxaha argagixisada Al-Shabaab ay ku weerareen dad dhallinyaro ahaa oo ku fiirsanayay maqaayad halkan ku taalla oo ay ku jalaateenayeen kuna shaahinayeen ruux nafti halaga ah ayaa isku qarxiyey afaafka hore ee maqaayadda inta hadda la xaqiijiyeyna waxaa ku geeriyoodan ilaa iyo 7 dhallinyaro oo runtii ahaa dhallinyaro wax bartay magaaladan dadkii wax u taraayey u shaqeynaya shacabkan ka mid ahaa dhallinyaro waxgalna ahaa allaha u naxariisto waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo 2 qofood runtii kooxaha argagixisada muddooyinkii u dambeeyeyba waxa ay beegsanayeen waa shacabka waa dhallinyaradii soomaaliyeed waxaad ka arki kartaan goobtan hadda oo aan ahayn goob dowladeed oo aan ahayn goob kale oo siyaasadeed laakiin ay ku fiidsanayeen dhallinyarada goob maqaayadna ahayd marka shacabka soomaaliyeed mar walba waxaan ku boogaadinaynaa inay ka qayb qaataan la dagaalanka kooxahan ee argagixisada oo beegsanaya shacabka oo aan u naxaynin dhallinyarada soomaaliyeed hooyooyinkeena ka oysiinaya habeenii maalin caruurteena agooma ka dhigaya marka Allah u naxariisto inta caawa ku geeriyootay musiibadan halkan ka dhacday inta dhaawacantana waxaan u rajeynaynaa inuu Ilaahay caafimaad degdeg ah siiyo sidoo kale waxaa la sheegay in goobta ay ku sugnaayeen dad ajaanib ah inkastoo afhayeenka maamulka gobolka Banaadir uu beeniyey warkaasi isla markaana uu tilmaamay in goobta ay ku sugnaayeen dhallinyaro halkaasi ku caweynaysay sida uu sheegay maqaayadda waxaa ku sugnaa waxay ahaayeen dhallinyaro afaafka hore mashabiyeediga weliba dadkii fadhiyey oo meesha ku shaaheynaya ayay ahaayeen marka waa dhallinyaro la yaqaano magaaladan laga yaqaan dhallinyaradii oo isboortigii dhallinyaradii waxgalku ahaa magaaladan ay ahaayeen marka Allah u naxariisto ruuxaas nafti halgaha ayaa isku qarxiyey muddooyinkii u dambeeyayna runtii kooxaha argagixisada markii ay laga awood roonaaday waxay isticmaalayeen wuxuu ahaa in qof ay soo miidaamiyo uu yimaado goob ay shacab ku sugan yihiin haddii ahaan leh suuqyadii maqaayadihii ee halkaas isku qarxiyaan caawana marka wuxuu ahaa meeshan maqaayadan oo jalaatada ay dhallinyarada ku cunaan afkiisa hore ayay markaas isku qarxiyeen taas ayaana sababtay intaasoo dhallinyaraha inay ku geeriyoodaan qaraxani ayaa waxa uu ka mid yahay qaraxyada inta badan ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya kuwaasi oo khasaare kala duwan u geysta dadka markaasi ku sugan goobaha qaraxyadu ay ka dhacaan waxaana qaraxani uu yahay mid ka dhacay goob si aada loo adkeeyo ammaankeeda oo ay adag tahay in dadka iyo gaadiidkuwa ay u gudbaan Zakriya Axmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank wuxuu soo kordhiyay adeegga casriga ah ee IBS Mobile Banking Service ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon faa'iidooyinka gaarka ah ee aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta wuxuu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada korontada biyaha TV-ga iyo wixii lamid ah waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aan wadan mastercardkaaga IBS waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada account statement waxaad ku maamulan kartaa mastercardkaaga IBS sida inaad bedelan karto limitkaaga ka xiran karto kaarkaaga haddii uu kaa lumo sidoo kalena aad ka furan kartid waxaad si sahlan kaga dalban kartaa chequebook IBS isticmaalka iyo adeegsiga IBS mobile banking waa ammaan la isku halayn karo ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS mobile